dhacdooyinkii ugu dambeeyay ciidamada guutaan tobnaad qaybta afartan isdhexaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo gaar ahaan ururka afartan sagaalada ee saligan baarid ayaa ka sameeyay hawlgallo lagu baacsanayay kooxda al-shabaab deegaanada ay ka arimiyaan ee hoos yimaada magaalada baarid ee gobolka Gedo waxaana al-shabaab ay la kulmayeen weeraro aan kala joogs lahayn oo kaga imaanayay dhanka ciidamada xoogga dalka iyadoona weeraradaasi kooxda nabadgelyada loogu geystay qasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh kooxda al-shabaab ayaa intay hawlgallada socdeen gacanta looga dhigay dagaalyahan u qaabilsanaa deegaanadii hawlgallada ay ka dhacayeen halkan waa deegaanka Cali Xareed ee ka midka deegaanada al-shabaab ay ku dhibaateen jireen dadka shacabka wuxuuna baardhe kaga beegan yahay dhanka galbeed marinahan waxa isticmaala gaadiidka u kala gooshay magaalooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gobolkan ciidamada xoogga dalka oo helay xoog kala duwan ayaa weerar qorsheysan ku qaaday deegaankan Cali Xareed iyo sidoo kale deegaanka ka durugsan oo ay al-shabaab ku dhibaateen jireen dadka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka gobolka Gedo ee mar deegaanadan al-shabaab ayaa weeraradaasi loogu geystay qasaarooyin kala duwan oo naf iyo maal bal sida uu warbaahinta u xaqiijiyay taliyaha ururka afartan sagaalad ee magaalada Baardhe dhamme Cali Maxamed Xasan oo ku sugnaa jid hore ee dagaalka isagoona sheegay in sidoo kale al-shabaab marka ay maqlaan hawlgallada ciidamada ay ka carrayaan deegaanada ay ku dhibaateeyeen shacabka bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم هو الغلكاني waxa loogu danleeyay ujeedka waxa weeye nabadgelyada al-shabaab in laga xoreeyo deegaanada hoos yimaada magaalada Baardheere ee ilaahay fadli saakad meeshaad arkaysan waan joogno waa tuulada Cali Xareed ee halkaan aad arkaysan waxa uu yeelay checkpointi ay lacag ku qaadaan islaamka ay ku dhibaateen sida darteed ee ururka 49aad ee guutada tobnaad ee magaalada Baardheere saaki ka soo hawlgalay sida aragtaan waxaan la wareegnay hadda fariisme ay ku lahayeen ururka al-shabaab deegaanka Cali Xareed waxa ku yaala waa war biyo oo ay ka cabaan una dhow nawaaxiga deegaanka wadiga ay biyaha ka cabi jireen ee hadda markay roobabka heleen waxa weeye roobab markay da'een war baa galay meesha waana meel wadada ka imaada dhanka Eelcada iyo tan ka imaada mataqaana magaalada Baardheere deegaan ama macna way hayto halka Saudiya had kala tartan al-shabaab al-shabaab waxa weeye run ahaantii dhagarta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uma barbar dhigi karaan waxyaalaha ay tabarta ka doonaa waxa kamid ah sida miinooyinka iyo isqaxinta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan markay maqleen awoodda militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 49aad ee fadhigiisa magaalada Baardheere way baqadeen way carareen ee adiga meesha ay haysteen oo ay joogeen canshuuraha ku qaadi jireen ilaa 10 km ee dhankaas u dhaafeen marka ayaan haddana waan ku raad maqnaa insha Allah taala nabaaxiga Baardheere waan ka horeyn doonaa hadii Allah wada loo ogolaado hawlgallada ma noqon doonaan kuwo sii socda tagga dhalinyarada ee la qaldeen waxa la qaadaa hawlgalladan ilaa laga ciribtiro ururka al-shabaab gibi ahaan Soomaaliya howlgalku wuu soconaya waan howlgal ay ku talagashay dawladda Soomaaliya wuuna socon doonaa ilaa laga xoreeyo dalka Soomaaliya waxaan leeyahay wiilasha la qalday ee ururka al-shabaab ay qaldeen ee sida qaldan diinta loogu sheegay ee laga dhaadhiciyay mataqaana waxaan jirin laga dhaadhiciyay inay naftooda haligaan waxaan leeyahay jaanis ka aad haystaan ka faa'iideysto madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u fidiyay afis sida darteed inay ka faa'iideystaan aan ugu digay insha Allah taala Abdullahi Nur Hassan Cadow gudoomiyaha degmadan Baardheere oo sidoo kale dhankiisa qayb ka ah hawlgalkan ayaa shacabka deegaanadaas u sheegay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanadooda si ay ugu noolaadaan nolol xurnimo leh Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa bihi nasta'iinu 'alaa umuuri dunyaa waddiin Sallallaahu 'alaa sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa sallallahu 'alayhi wa sallam wa ba'du saad arkaysaan ba koobta hadaan ku sugannahay
وتولد على حرات تاسو اللي كل هاي الحركة على الشباب فريسين العجها بعض عدد قوي قاعدا ديجان كأه هي جوارد جديد سوق لا مجال ده سيدا طليا وكور بحي إذا ماذا وحال أمره هول قال جود وصعد دون الدولة يراد إلا صن فرق ما دام هذا حلية ده أيجا دي جيران وعباد السنة إن اللي جوجو إن عيدا ماذا أي بحانا يميلها جوابه هذا أور تجان سيدا صبح هول قال كوس عبسنا سيدا يبلد كأوسو ويرين جوابها المركا وكوس ونان جيران مركا مغلين إن الوصو بعيدا كإلا شال الدقدقة وحنسة ما إن شال الدوبلي بين تجني بولعلو dalcaad shanqulow dhamaan waa soo marnay shalay maantana dhinacaan kala galbeedka magaalada ka howlgalayna duula yiraado ila gubad xaar iyo maxan ku raadaa jungal ee cali xareedan dhamaan waan ka howlgali doonaa la helay heela garas goobii ay joogi jireen oo fariisima u han jiray dhamaan waan tagayna duula yiraado sida taliyaha uu sheegayna howlgalkan uu socon doonaa inta nabadiidka laga ciribtirayo deegaanadan hoos yimaada degmada baar dheere iyo gabi ahaan waddanka Soomaaliya ama deegaanka aan hadda aan ku suganahay Jubaland ee howlgaladan way socon doonaan insha Allah howlgalka shalay aad sameeyeen markiisa maxaa ka soo baxay ee howlgalka shalay meelo sidaan oo kale ay lacago baad ugu qaadan baan tagnay waxaan ku soo qabanay laba askari oo ka tirsan xaragada Al-Shabaab kuwaas oo kuwi lacagaha u qaadahay oo midna waxaan ka soo qabanay tuulada Dirgalis oo dhanka xagga magaalada 20 km uga beegan bariga minna waxaan ka soo qabanay Buulucelow meel yiraahdo dhanka waqooyiga ah taasoo maxan ku raaday ku joogay in aan ku kala cayrinay waan sii wadeynaa duulaha yiraahda lacaan oo la iyo goobaha kale oo magaalada hoos yimaadaan gacantaan ku dhigtoon kuwa dhagarta galay intuu inta kala digay nina dadh digayo waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigii kuli waxa sii soconaya howlgalada ciidamada guutaan tobnaad ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ee gobolka Kangadu maalmo kadib ciidamada ururka 49aad ee Salagan Baardhe ayaa weerar qorsheysan ku qaaday sidoo kale deegaanada dhanka bari ka xiga magaalada Baardhe oo ay nabadiidka kaga qaadayeen shacabka deegaanadaasi laga baaday sidoo kale xoolahooda ciidamada xoogga dalka oo ka duulay arintaas ayaa howlgallo ay ku qaadayeen deegaanadaasi waxay ku burburiyeen dhammaan fariisimaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi deegaanadan dhanka bari ayaa kala qaybiyo gobolada Bay, Bakool, Jubada Hoose, Jubada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Kangadu. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay ciidamada la wadaagaan hagardaamooyinka nabadiidka ay shacabka ku hayaan, gaar ahaan deegaanada ay ku tuhmayaan in ay isu dhumaalaysi ku imaadaan. Bil baydin qoran illa da'ala diyo takaffa kuwa